kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wixii warar aadni ka haynay geyga soomaalida degta iyo caalamka intiisa kaleba oo aad ka dhigan doontaan warbaahiyaha caalamiga ee badda asta 24 TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaar u idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sucaad Maxamed Qowdhan. Xalay oo bisha Juun ahayd 2018 saqdi dhexe inay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo Maleeshiyaadka Hargeysa oo ay hoggaaminayaan saraakiil ka tirsan Maleeshiyaadka Hargeysa, saraakiishaas oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Battaar, kana tirsan guutada 8-aad ee maamulka Hargeysa, una dhashay beesha Isaaq Habarjaalo. Daawadayaal kuwaasina waxay ahaayeen gudiga difaaca Puntland oo sheegay Soomaaliland iyo Al-Shabaab oo iskaashanaya inay ku soo duuleen dalkooda. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo ka qayb galay mashruuca wajigii labaad ee mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Xukuumadda Jabuuti ayaa deeq raashinaha soo gaarsiisay dadka ku tabaaleysan gobollada Salad iyo Awdal ee ay waxyeeleeyeen duufaantii ku dhufatay dhowaan gobolladaasi. Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga u cid ayaa ku dhaliilay xukuumadda Soomaaliland inay ka gaabisay u gargaarida dadka ku tabaaleysan xeebaha gobollada galbeedka Soomaaliland ee duufaantii dhowaan ka dhacday saameysay. Sheikh Cabdulxaq oo si rasmi ah u sheegay inuu hakiyay howlihii quraan saarka ahaa ee uu ka waday gobolka Togdheer. Wakaalaha warbaahinta ee xisbiga u cid ayaa markii ugu horreysay ka hadlay iskooxaysiga ka dhex bilaabay madaxtooyada Soomaaliland. Nin milyaneer ah oo u dhashay dalka Maraykanka oo dhisay god uu ka galo nukliyeerka oo la dacweeyey. Madaxweynaha Mareykanka oo aqbalay inuu kulan la qaato madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa wararkeena. Haatana ku soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.